السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وأنا دي سلامي ومد الصومالية دي ومد الرجب وتيميل عجوبتان إيا حالة كجرتان با وحن الله إنو قبر يا دمانتين قفكين إيا قيري دينا إنو سنكل من وناق الدوني يمد آخر بأول نسيو انتا مركان كيماد وحن دي اللو ذاقيا سيدي عادة هيد موضوع الله حليدا يعني قرأت كينا ونكلها الليو يعني أغلقين سيئين ونقولنا ومد يعني فهم ككنول oo qiimeyn wax ku sameyn kara nidaamka jira iyo qaab nololeedka aanu noolahay dad qiimeyn ku sameyn kara oo fahmi kara isaynu noqono ayay muhiim ila noqotay inaan aan idin la wadaago wax garaadkeena la hadlay saadirteed waxaan rabaa inaan idin la wadaago in laba erey oo isa saaran oo aan ugu magac daray mowduucan aan ka hadlayo gundhigu ah oo la yiraahdo accountability iyo responsibility ومسؤوليات دبعا accountable قفك من نغون كرو إلا اللي هيلو وحو مسؤول كي وصدا سي لبادن إري أي مهم سكويهين أي سكو دوحيان مارك قفك وإنو responsable يهي وميل و responsable تيجي هاي هو إنه يجرتاسي و accountable نغون كرو accountability كنا مغام مهم هدان اللي هيلين accountability وحلا فلا ونن فشل هايني majirto si fashilka looga baaqsado ayay muhiim u tahay in la helo accountability. Bismillah. Hadaba mowduuca aan rabo waxa uu yahay in idin la wadaagayo ee ku saabsan responsibility iyo accountability. Sheekan rabaa inaan idin la wadaago dadka qaarkii aad iyo aad ay complex ugu tahay inay fahmaan. هذا أن أغلق وقيق رشدود هذا أن استعمالين أنا في غسان وحا أنكاها الله يو وحا أوي هاي مدام أنا سلاها هاي قاو كان أنا أوليقا هاي دادك بدن كيسو ميسان مغل وحا نغم قاعد راشا كذي أفرتنين أوم ورنتي لما قاعد آدي آد يعني هي وأضاق أما عجيبو نينكا كوباد وحا نغم قاعد راي أما الله إلاها نقف والبا ninka labaad waxa la yiraahaa ama anigu magac daray qof uun ka saddexaadna waxa la yiraahaa qof ka afraadna waxa la yiraahaa qofnaba afarta nin ee magacda ajeebka ah waxa ay wadaagaan hawl ay wadaagaan oo danta guuda ayay mas'uul ka yihiin la rabaa inay qayb tamaan hawshatan fushana sidii loo rabay sidii loo yaani loogu baahnaa ama ay ahayd inay u fushay u fusho waaye halkaa markay joogto ayaa ninkii ugu horeeyay qof walba ahaa runtii waxa uu aaminsan yahay hawshatan inuu qof uun qaban karo oo ninkii labaad ee qof uun ahaa uu qaban karo hawshatan halkaa marka la joogo marka ninkii saddexaad ee magaciisu ahaa qof ayaa xanaaqay oo yiri hawshatan qof uun uma taale ninka qof uun la yiraahdo uma taale qof walba u taala oo ninkii koowaad ee qof walba magaciisu ahaa ayay hawshatan u taala markaas ayuu ninkii labaad haddana uu booskii soo galay oo uu yidhi hawshatan aniga oo ah nin uun iima taale waxaa maadaama uusan qaban ninka afraad ee magaciisu ahaa qofnaba maadaama uusan qaban aniga ma dhaktarbaa ii qoray maadaama ninkaasiba qaban oo hawsha qofba uuna qaban ninkii qofba ahaa uuna qaban aniga halka iiga bannaan markaasuu ninkii ugu dambeeyey ee la tilmaamayay markaas ee ahaa qofnaba uu yidhi hawshatan waxay ahayd in uu qof walba qabto ayay ahayd maadaama uu qof walba qaban karay waxaa dhacday inaanu qofna qaban halkaas ayuu ku xaqiiqsaday hawshii inaana qofna qaban oo ay ku baaqatay ama ay ku fashilantay hawshii la rabay in la qabto waxayna kusoo dhammaatay sheekadii waxayna kusoo dhammaatay inuu midba midka kale eedeeyo iyadee ahayd hawshatani hawl qof walba u taalay in uu qabto dhammaantiina afartiina ay ka wada gaabiyeen oo aysna fahmin hawshatani inay ahayd mid la qabto halkaana ay ku fashilantay haddaba waxaan ka hadlaynay waxa ay tahay waa mas-uuliyad iyo isla xisaabtankeega ayaa ahayd waxaana qurux badan waxaa laga hadlayaa maadaama xil ay tahay qof xil hayaa ay tahay xilku waxa uu ka bilaabmaa in uu qofku yidhaaho aniga ayaa mas-uulka ah
هوشة أنا جا أيام مسؤولك وزارة أنا جا أيام مسؤولك إن سيرفيس كان أما وكالة أنا جا أيام مسؤولك ودن كان أنا جا أيام مسؤولك قفكو إنه يسكب بلابو يداو أنا جا أو مرايد يسكب فيريو إن سو أقول نقطة قفك أقوله رأي لا حساب تمي ونقطة إسقى isaga uu noqdo oo yidhaahdo aniga ayaa ka mas'uul si aan u noqoto ayay ahayd in farta la isku fiiqo afartiinin aan uga socday nuxurka hadalka aan uga socday inta in alle inta mas'uul wadanka ah ama bulsho mas'uul ka ah ama qaran mas'uul ka ah hadii qof qofka kala farta uu ku fiiqo waxa soo baxay waxaan ka hadayay wi balse waxay ahayd in qofku yidhaahdo aniga ayaa ka mas'uul ah hawshatan ana la i raaciya haday fashilantii haday najaxdaba qofka loo raaciya aniga wi marka hadii marka uu qofku yidhaahdo aniga ayaa ka mas'uul ah dhaqankaasi wuxuu abuuraa dhaqan dadka yaani tusaale u wada noqonayo ah in la helo isla xisaabtan dadka oo dhan wada saameeyo oo ummado dhan ama badanku ay ku dhaqmaan dhaqanka isla xisaabtankii inuu yahay mid daruuri ah oo loo baahan yahay inuu fulana ay tahay hadaba bal inaan fahanno isla xisaabtanku iyo dhaqankaasi horta waxa ka muhiimsan inaan fahanno accountability maxay tahay accountability waxa ay tahay ان قفكو انو قاطو وحا او مسؤولك كيهي وحا او صوبح مثلا وزارة بان مسؤولك تاي وحي كاقا صوبحا ليه وحي ادهول قريسي اد كشاقيسي انتي سانا اي لغو اقمضي انتي وحي اد كشاقيسي اما فائي مقصارا اها اما فشل اها عن الاذي اما قول اها وحي كاقا صوبحا ذاك مسؤول هادات كو قولي ستو او هاوشاس sidii la rabay aad ugu guuleysatana waxa weeye waa wax la filay inaad ku fashilantana waa wax la filay laakiin mar walba waxa la sugay waxa ay tahay inaad ku guuleysato director hadaat waxa loo fadhiyay taas weeye madaxweyne hadaat waxa loo fadhiyay taas weeye marka dhaqankaasi waxaas ayuu abuura in wax aad qaadanaysina taas weeye hadaba marka waxaan imanayna si aan u fahanno een muhiimada runta ah ee ah in aad farta ku fiiqdo cid kale farta aad ku fiiqdo maadaama ay u baahan tahay in su'aalo la isweydiiyo ma mudan tahay adigu horta dadka inaad far ku fiiqdo maadaama ay muhiim tahay inaad muraad isku fiiriso marka horeba si ay u dhacdo in tusaale aad noqoto dadka tusaale aad ugu noqoto in qaabka positive-ka balse laakiin haddii negativity ay jirto dhaliil xaggaaga ay jirto aad bay u adag tahay inaad tusaale u noqoto hase yeeshee haddii ay tahay qof tusaale hadaa tahay afarta ma rabaa inaan idin la wadaago si ay ugu sahlanaato qofka mas'uulka ah inuu ku dhaqmo oo uu helo si wadanku yacni meesha uu mas'uulka ka yahay hadday wadan tahay haddii ay tahay service haday tahay haday wasaarad tahay haday madaxweyne ay tahay nuucu dooniba haddii axsaabta mucaaradka ay tahay lafti wood in qofku uu ku xisaabtamo afartan soo socda inuu rajo abuuri karo oo ah inuu isagu yacni kalsooni ku abuuri karo dadka maadaama ay muhiim tahay inuu tusaale noqdo cidda uu ka sarreeya oo dhan ee wasaaradda wasiirka ka yahay ka hooseysa oo dhan inuu tusaale u noqdo si isla xisaabtankiisu macnaha ugu samayn karo waa inay rajadaasi ay jirtaa uu rajo u abuuri karaa laba waa inuu noqon karaa qof go'aan qaadan kara oo waxaa laga hadlaya ee rajo abuurka ah ama la xisaabtanka ah ama hawlgelinta ah waa inuu ka noqon karaa qof go'aan qaadan kara saddex hawshatan socota waa inuu noqon karaa qof kormeera oo kormeer joogto ah leh si hawshatan uu hubiyo marka horeba inay fushay iyo inaana fulin maadaama dad kaleoon isaga ahayna hawshii fulinayaan afar inuu ay dhacdo inuu marka uu kormeero hawshii ay noqoto in dadkii uu u igmaday hawshii ay ku guuleysteen ay fuliyeen hadday fuliyeen ammaan iyo abaalmarin ay lahaadaan haddii ay ku fashilmeen consequence-geeda ay qaataan oo la yiraahdo hawshii waad ku fashilanteen waajibkiinuna waa waxan baad mudaysateen ama xadhigan baad mudaysateen ama shaqadii in la idinka eryay aad mutaysateen